غار كميدا مدن ياشا حلبانا دا قلها ديغان كمقالا دا بورما ومانتا قولن ورباهينا دا يسوقي مادين وحي مركو غايسي وينو تاقيرين قدد دي ومدحونا سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي ودوان توكا جيدي شركي وضا حدالة دا مقالا دا جبوتي دالك جمهورية دا جبوتي وقا فرمي مدح دا سومالي لان يا سومالي حلبانا دا ياشا غاين قدد دا مدحونا سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي aysi weyno uga turjuntay rabitaanka shacabka reer Soomaaliland magaca golii deegaanka degmada Buurama aan waxaanu hanbaliyo iyo taageero weyn aanu fidanayna waftigi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaaminayay Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay wada hadallada labada dowladood ee walaalaha dowladii Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaanu ugu hanbaliyeynaa shirar hore dhacay runtii sida faahfaahsan ee garnaqsiga ee warku u cad yahay ee madaxweynuhu u tabiyay ama uu ku hadlay wixii umadana ay tabaysay wixii umadana ay ku naaloonaysay ayaan ugu hanbalaynaa madaxweynaha aad iyo aad baan ugu hanbalaynaa waan soo dhaweynaynaa maanta shirka oo ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madana Muuse Biixi Cabdi iyo qodobadii taariikhiga ahayd oo ka jeediyay dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland dibad iyo gudaha aad bay soo dhaweeyeen anaguna kaasi baan doonaynaa inaan soo dhaweyno oo nidaamka madaxweyne waad ku mahadsan tahay midda kale waxa loo saaray gudi ka tirsan wasiirro oo labada dhinacba ay madaxweynayaashu ay u kala saareen runtii gudidaasi wasiirrada ay inaka madaxweynu u saaray ku reebayna waxaanu ka rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro in ay halkeeda ay dhigaan oo ay gaarsiiyaan masiirka ummadda shacabka reer Soomaaliland ay ka ruu sheegaan baan runtii aanu ka rajaynaynaa iyagana haddii Ilaahay qadaro waxaan kaloo isagana aan salaan gaaranka ku sii tabaynaynaa wasiirka isagana mudane Saad Saajin oo ka tirsan kasoo jeeda isaguna gobolka gobolkan ee matelaya la si gaar ah runtii shirar horno ka qayb galay oo Soomaaliya iyo Soomaaliland kooda hadlayeen runtii muuqaf adagna iska taaga xilligaas baan maanta ka rajaynaynaa inay halkeedii ay ku soo celiyaan taageerada aan taageerayno qodobadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisu ka jeediyeen madashii wada hadalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ee Jabuuti ka dhacay qodobadaas oo ahayd qodob taariikhi ah garnaqsiya wax walba oo jireena halkii ay ku sheegteen oo weli dhicin wada hadalladii hore sida maanta ay u dhacday garnaqsigu ayna hore u dhicin waxaan ku taageersanahay madaxweynaha qodobada taariikhiga ah ee uu halka ka jeediyay sigi waftigiisuba waxaan leenahay hambalyaan leenahay madaxweynaha aad iyo aad baan madaxweynaha ku hambalyeynaynaa kululaha waxa la yidhi waxa la yidhi maqaam kastaaba maqaalkiisa ayuu leeyahay maqaamka uu soo gaarsiiyay in Soomaaliya iyo Soomaaliland la wada hadlo oo iyagoo laba wadan ah ay wada hadlaan yaan ku hambalyeynayna dad arkiisin maqaamka lagu qaabilay madaxweynaha iyo waftigiisa in qoraalada hor yaalnay Barnaamij Soomaaliya ku qornayd Barnaamij Soomaaliland ku qornayaan waa martabadii ugu weyneyd shir laba wadan ay wada leeyihiin oo kale lagu qaabilo waana ku hambalyeynayna arintaasi waxaan leenahay walaalahayada Soomaaliyeed walaaltinimada Soomaaliyeed way naga dhaxaysaa laba wadan walaalaan nahay in walaal isku tanaasulaan mana fiican arintan inaad Soomaaliland goon suugtaagiga tanaasulka muujisan ma niga rajaynaynaa wa Imran Hussein Aadan wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV Buurama.